السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دوادة تحانهيني آنا أندروفا دمانتيني سو راع دنك مغالة بغداد أوي نوچوك تحلقة دي كواد بغداد اي آنا كواد دادال كوريري حتى برياشي عربية جامعة دوديقي وحيسي استبچوك أورا دين ايسي حقو صابسن حيباها جيسك أفريكا يقوددك تاريخي دا عرف قلوعان اي أفريكا كارهان بريق فك اي حيباها صومالي دا tani waxay noqotay mashruucii ugu hawsha badnaa ee qabtaan taariikhyahanada baqdaadiyiintu walaw aysan aanan baqdaadiyad ahayn haddana waxay sidataa cilmiga ciiraaq waxay safarkeedii ugu horeeyay ugu soo baxday xeebaha fog ee xiisiya mayd oo dhacateedka waqooyi bari ee bada cas xiisiya mayd waa magaalo xeebadii aad u qurxoon indha waliba oo halkaas arkayna ay marqaati ka yihiin socdaalka ee aanan ku gaadhay xiisiya mayd wuxuu ahaa midkii ay ku ogaatay xogta ay dib ka heshay ku saabsan sawirgudeedka laaskeel لاسكيل oo had deegan masafa ahaan u dhaw magaalada Hargeysa ay qorsho ku meel dhigtay safarkiisa walaa aysan helmaan sanayn inay sidoo kale dagto jasiirada caanka ay ku taalay xeebaha waqooyi ee dhulkeena waa Saacadadiine jasiiradan oo ah mid aad u xiiso gelisa dalxiisayaasha iyo xogbaaris ugu baxaysa Mrs. Androva haddasa waxay ururinaysaa xog ku saabsan asalkii Soomaalida iyo xadiga macdanta laga heli karo dhulkan oo madaxigeenka ah bisna gubanka u janjeeray ee Soomaalidu degto erayal laga su'aalay Soomaalida iyo siday u aragto ayay kaga jawaabtay Soomaalidu waa dad aqli ahaan u xoogan deeq badan wajiyadooduna ayba kuwa kale ugu filan yihiin jaantus ama maab qaybta saddexaad ee qisadan iyo waxa ay kula kulmi doonto qaybaha haray socdaalkeeda waxaanu kaga bogan doonaa qaybta tan xigta qisadeena.